daawadayaasha ina sharafta badan meel kasto aad joogtaan iyo si walba aad ino daawanaysaan ku soo dhawaada muqaal cusub oo ku saabsan ciyaartooda ku xadgudbay xaasaska saaxiibiyashooda waxaana xidigahan amoor bixintaan ka soo muuqanaya xidigo caan ah oo lix gaaraya fadlan hadii aad ku cusubtahay channelka barta ciyaaraha subscribe saar like garee share garee muqaalkan oo la wadaag asxaabtaada mahadsanid Mesut Ozil ayaa ugu horeeya weeraryahanka u dhashay wadanka Jarmalka ee Mesut Ozil waa mid ka mid ah ciyaartoyda qaab ciyaareedka fiican ku guda jirtay intii xidigan kubada cagta uu soo hanqaaday kadib 2010kii dhacdadii lagu qabtay koobka adduunka ee dalka South Africa balse Ozil waxaa ku jirta fadeexad weyn marka la fiiriyo liisaskiisa ama taariikhiisa kubada cagta difaaci hore ee kooxda kubada cagta ee Bayern Munich Christian Lille gacalisadii Somaliyaan Rinker ayuu la wadaagay sariir ama uu galmo la sameeyay sida la sheego Lille oo kamid ah xidigihii soo maray kooxda kubada cagta ee Bayern Munich ayaa cambaareeyay mar walba Ozil kadib markii uu sariir la wadaagay maaliyaana Rinker Mesut Ozil iyo sidoo kale Christian Lille ayaan isku koox noqon yaani hal koox wadaagin balse labadoodu waxay kamid ahaayeen ciyaartoyda da'doodii 20 sano jirada ka hooseysa ee xulka qaranka dalka Jarmalka kan labaad waa Thibaut Courtois Chelsea goolhayaheeda ilaa iyo hadda wuxuu kamid yahay ciyaartoyda inta badan aan dhaqdhaqaaq lahayn balse marka loo laabto 2013kii sida ay warisay Daily Mail Chelsea ciyaaryahankeeda xidiga ay isku kooxda ahaayeen Kevin De Bruyne saaxiibtiisa ee Carolina Lechinin ayuu xiriir la sameeyay De Bruyne ayaa markaas yiri waxay u qalantaa in la fogeeyo sababtoo ah uu qiyaanay Thibaut Courtois ayuu yiri labada ciyaaryahan markaas waxay joogeen Chelsea ciyaaryahanka saddexaad waa John Terry John Terry da Chelsea-na soo maray ayaa 2009kii la baahiyay inuu xiriir dhanka sariirta la wadaagay Wayne Bridge gacalisadiisa markaas John Terry fadeexadaasi darteeda iyo isku dhici isaga iyo Wayne Bridge wuxuu kaga fariistay xulka qaranka dalka Ingiriiska ilaa iyo haddana waa ay taagan tahay oo John waxaa lagu xantaa inuu sameeyay falal ku xadgudbay saaxiibkiisa laakiinse inta badan lama buunbuuniyo liiskaasi lagamana hadlo John Terry oo saameyn sida u xoogan ayuu ku yeeshay Michael Ballack ayaa sidoo kale kamid oo hadda kubada cagta ka fariisay 2007-dii halyeyga Chelsea ayaa mar kale lagu arkay gacalisada Christian Lille Christian Lille saaxiibtiisa ama gabar walba uu jeclaado ciyaartoyda malaha way la arki jireen Hertha Berlin difaaceedii hore oo soo maray kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa lagu xantaa in ciyaaryahan Christian Lille saaxiibtiisa uu ka dhigtay sida xaaskiisa kale xidiga kale waa Jordan Ayew weeraryahankii hore ee kooxda kubada cagta ee Swansea City Jordan Ayew waa ciyaaryahan kale oo la heesta kiiska inuu ku xadgudbay saaxiibadiisa 26 sano jirkan ayaa lagu xantaa in uu xiriir fariin ah la wadaagay mid kamid ah saaxiibadiisa mid kamid ah ciyaaryahan ay aad isugu fiicnaayeen saaxiibtiisa waxaana lagu sheegaa in xaaska xidiga la yiraahdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Akua gacalisadiisa Amanda inuu bilaabo inuu xiriir la sameeyo xitaa fariimo ayaa la arkay isagoo iyagoo isweydaarsanaya ilaa markii dambe dhacday in Akua iyo gacalisadiisa ay ku kala tagaan xiriirkaas dartiisa Mauro Icardi waa ciyaaryahanka inta badan lagu xanto kiisaska noocaan ah Wandanara xaaskii hore ee Max Lopez ayuu iska heystaa waxaana dhacday in xiriirka jacayl ee ka dhexeeyay labada lamaane Max Lopez iyo Wandanara uu kala jaray Mauro Icardi kana afduubtay gabadhii wakiil u noqotay ilaa iyo haddana caruurtii iyo xaaskii ayaa laga heystaa Max Lopez waa fadeexada ugu weyn marka laga hadlayo in ciyaaryahan kale ka dulqaada gabar waxaa loo soo qaataa Mauro Icardi waad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan subscribe saar channelkeena like share garee la wadaag muuqaalkan asxaabtaada mahadsanid